سلام عليكم شيكادين ما توحكو سابسان تهي اسكول كان ايا واحد جين جرتي اردي ادو فربضان كلاس باني جري معلمات ادو جعلا لها معلمات دو نحيهيد معلمات ادو نحريس بضان معلمات ادو بحيهيد ميد اردي ذا ان يروا عديسة مركي وعديسة ودى ميسان هاتنو بلوذا انا عشر كاو ديكتو ومركي عشر كان هاتنو دا ميسو حبيلا بجرتي انا هاتنا اي كفار حيسو وينسو عيارسين جرتي يقولون آد بيوجه علاين مالو هالبا إيار نوعة أي أسمين جرتي مالو هالبا نساعة وحيايين كوا إيارة في عنهلا يدن آد بيوجه علاين المدى حتى وناقيقة عرضي فربض وحي رجين جرين حدو طولة إني معلمان نقضة لكن يدا ياكورن جرتي وح معلمين تكفي عن أياجرة إن القف والبون حريستيد وثدو طولنا سداس أياد هيركو قاريسا عرضي يقولون آد بيوجه علاين عرورتي دم مركي قاري ardaydu waxay haayeen mid xisadeed xilli hore soo gala oo ay waayay jiclaayeen macallimadii maalinta markay u timid waxay u timidayay aad uga murugaysan in ay u hayso waxyaabo ka murugaysiinay markaas ay ku tiri aniga maamul ayaa ila iga dhigay meel kale nalay wareejinaya markaas ay ku raadeen macallin iska joog anaga ayaana lacagta ku badinayna lacag maaha arintu bay ku tiri laakiin xaruur kale ayaa ii baahato sidiino kale waanan u tagayaa ardaydii mid walba waxay ku yiraahdeen waxaan ku rajaynaynaa meel ka khayr badan oo na dhaamtay inaad heshid qof walbana wuxuu ahaa mid macallimada ku yiraahda naga raali noqo wax walban ku geysanay macallimadu markii dambe waxay ku tiri xadiid geysatay ma jirto waxaanan ii rajaynayaa inaad heshiin macallimad fiican sidii bayna kaga tagtay ardaydii faraxsan markaasay ku tiri macallimada hanu ducayna waxaa laga yaabaa inay macallimad fiican inoo timaado maalinta fasax ayay haleen waxbana looma dhigin laakiin ardaydii oo murugsan ayaa ka soo roowday iskuulkii waxayna dib u yimaadeen magaaladii ay ku noolaayeen gabdhahan saddexdii walaalo ayay ahaayeen hooyadoodna waxay ahayd ay hooyadood beertooda qodaysay markaasay aragtay hablayaygii ka soo roowday madrasada xilli hore markaasay ku tiri maanta maxayn ku dhacay markaasay ku yiraahdeen hooyo macallimadan ugu jeclayn way ka tagaysaa iskuulka saasan uu murugsanaa markaasay ku tiri hooyadood maad ogtiidiin gabadh ka si fiican babile ay intimaada orda dharka iska saara oo mar walbana khayr fisha dii waxay yiraahdeen macallimad waxay ahayd mar walba xaalkayga oyg islaantiina iyaduna waa ayaabtay gabdhihii ooyiyay markay aragtay laakiin markii dambe waxa ay ku tiri waxa laga yaabaa inay macallimad tii horeba ka fiican intimaado ee waxbaha ooyina macallimadanna aniga ayaa wax walba u sheegi doona orda dharka iska saara oo imika iska nasto xilli hore ayaan lainsoo fasaxay markaasay gabadhi tiri marka aan dhammeeya anigu shaqadayda tv-gan iska daawanaya iyagoo cararayo faraxsanna qof walba wuxuu soo galay meeshiisii iyo gurigii ayay kala galgaleen roortii markii gaadhayna gabdhihii waxay degeen xilli hore waxaynay ka gaareen xiisadii xilli horena waa ay galeen macallimadu may ahayn macallimad xitaa soo dhoweynaysa waxay ku tiri aniga aleykuukayn bedelay waxaanan ii rajaynayaa isla shaqayn wanaagsan ana soo habsaamina markiina waxay u bilowday casharkoogii markii dambe waxaa gaadhay xilliyadii barafka gabdhahanna waxay ahaayeen gabdho hooyado sii caawiya oo beerta sii qoda islaantii baa ku tiri macallimadu maynayn koona soo habsaamina markaasay ku yiri haa hooyo laakiin waan ka gaarsiin karnaa xilli hore ayaan toosanay ee adiguha naga warwari markaasay islaantii ku tiri waxaan ka baqanayaa inayn soo celiso waayo macallimad adag ayay u eegtahay qaar ka mid a gabdhihii ayaa ku tiri xilli horeba hooyo waan soo rawixi karnaa oo waan hagaajinaynaa haddaan iminka ka gaarsiina waan tegi karnaa islaantii waxay ku tiri waayahay orda laakiin habsanka iska ilaaliya gabdhihii iyagoo cararaya ayay beertoodii tegeen xilligii hore waxayna bilaabeen mid ka gurta meesha barafkii faraha badnaa iyo laba dhulkii qoda oo hagaajiyay beertoodii saacado badanna waa ay ka qaadatay oo waqtigii horoo dhan waa uu dhammaaday xilligii madarsadii markii gaadhayna dharkii bay soo xidheen laakiin way yara habsaameen hooyadood baa ku tirbad habsaamtayna dhaqsada iyona macallimadu ay qabsanay gabdhihii waxay ku yiraahdeen waxba ayaa ka warwarin waanu ka gaarinaa iminka ayaanu nu tegaynaa aadugu inoo sii jiifo gabdhihiina si deg dega ayay wax walba ku dhammaysteen barafkii dhexdeediina waa ay dhex qaadeen sidii madarsadoodii u tagaan madarsadiina waa ay imaadeen markii dambe waxay arkeen macallimadii oo albaabkii dhannaa ee madarsada laga gelayba xiratay qolkii na xiratay markaasay yidhaahdeen talow ma laga yaaba in ay diidan tahay in lagu garaaco markaasay tii kale ku tiri ku garaac bal waxaan eeganaa waxay tiraahdeen
gabadhii kalena waa ay ku garaacday waxay ku tiri macallin ma soo galna macallimadii waa ay soo booday markii garaacii maqashay waxay ku tiri maxilligan ayaad albaabka garaacaysiin maanaan lahayn xiisad la soo galo xili la galo markaasay ku yidhaahdeen macallin anigu hooyaday ayaan caawinaa waanad iska og tahay marka macallimadii horena way noo ogeyd waa lana sii dayn jiray markaasay ku tiri ardayda kale maxaad deertiidiin waxaad samaysaan intay xiisaddu dhammaanayso barafka ay sii fadhiya oo albaabka horena iga sii celiya dhii markii hoo dambe hooyadood way uga sheekeeyeen in maanta baraf la fadhiisay islaantiina way oydo waxay ku tiri maananin ku oran hore u taqa maxaad ii diideen gabdhihii markii dambe mid walba barafkii markay xaafaddii soo galeen qabowgii faraha badnaa waa uu ku soo baxay mid walbana waxay bilowday in ay gariirto islaantiyada waxay dan ku noqotay in gabdhahayga xanuunsaniga ay wax u kariso iyadoo lugtu jaban tahay waxayna ku tiri aroor dambe beerta ha tagina horena u tagay iskuulka iminkaba ma ogtiidiin aroortii dambe markii gaadhay gabdhihii islaanti way diyaargaroosiisay waxayna ku tiri hore ayaa loo tagaya iskuulka gabdhihii maalinta xilli hore ayaa ay tageen laakiin mid walba dure ayaa hayay waxyaabihii faraha badnaana waxay bilaabeen inay mid walba ay qufacdo islaantii ayaa markii dambe macallimadu ahayd baa ku tiri galaasku ma dhaqtan wuu isku bedelay maantoo dhan waad qufacaysiin midna madax ayayna xanuusjinaysaa orda dulaygiina ardayda kala baxa markaasay ku yidhaan barafkan shalay toole taagneen ciqaabkii ayaa laga yaabay in aan duray qaadnay markaasay ku tiri hadaba soo bax labadiinuba soo dhaafa gabadha kalena hayn raacdo waayo meeshu ma aha meel khatara islaantii baa markii dambe shaahu sii diyaarisay maalinba maalinta ka dambeysana gabdhihii waxay noqdeen mid sii xanuunsanaya laakiin islaantii markii dambe aada bay ugu cadhootay meeshanay gabdhaheygu tegaya markaasay tiri maamul mayna lahayn anigu waa inaan la soo hadlo aroortii dambe markay gaadhay islaantii waa u tagtay maamulkii maamulkii baa ku yiri soo dhagow maxaa dhacay maanta maxaad noogu timiday islaantii ayaa ku qaraxday waxayna ku tiri idhegeyso gabdhahaygu aniga ayay shaqeeyaan adigana waa aan kuu sheegay maalintiina waxaad igu tiri meeshayda keen iminka maxaa sidaa macallimadu ugu samaynaysa markaasay ku tiri ma ogi laakiin arrinka aniga ayaa dabageli doona ee orod iska soco aroortii dambe gabdhihii markay soo habsaameen bay ku tiri macallimadu maantana maxaa la odhan doonaa orod albaabka hore iskaga sii xira laakiin macallimadii markii dambe waxay maqashay maamulka kule kaalay adiga ayaan ku rabaa gabdhihiina waxay ku tiri orda galaaska iska gala maamulkii markii dambe waxay bilowday in ay ciida macallimadii ku tiraahdo maxaad hablaha noocaas waxaa ugu samaysay adigu ugu dambeyntiina waa la ariyey waxaana loo keenay macallimo sidii tii horeo kale iyaduna naxariis badan oo macallimadii horena dhaanta ardaydiina way karaysteen gabdhihiina shaqadii guriga ee hooyadoodu qabanay way u qabteen.